kulanto wanaagsan saaxiibyaal halkani waa keenan dowladda dalka Itoobiya ayaa warka soo saartay hubka dowladda Soomaaliya ay kala soo degtay degada magaalada Muqdisho ee kala timid wadanka Masar qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ayaa lagu sheegay in laga digay hubkan inuu qalqal ku yahay amniga gobolka oo dhan iyo waliba xaaladda amniga ee Soomaaliya ay sii xumaanaysaa qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ka soo baxay maanta waxaa sidoo kale lagu sheegay in hubka tirada badan ee dowladda Soomaaliya ay Masar kala timid oo xaalis ku yahay amniga gobolka oo dhan gaar ahaan Soomaaliya iyo Itoobiya ba wasaaradda qoraalkeedan waxay ku sheegtay in hubkan laga cabsii qabo ama ay ka cabsii qabto inuu ku dambeeyo gacanta ururada argagixisada sida ururka Al-Shabaab oo kale waxaana ay sheegaysaa in dowladda Soomaaliya aysan marnaba maareyn karaynin sida hadalka u dhigtay wakaaladda wararka Reuters oo warkan qortay waxay sidoo kale sheegaysaa in wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya uu ugu baaqay beesha caalamka inay dib u eegis ku sameeyaan cunaqabateynta hubka ee Soomaaliya saaran isla markaana si gaar ah loola socdo dhaqdhaqaaqyada hubka ee Soomaaliya gaar ahaan dowladda Soomaaliya helayso Itoobiya iyo Soomaaliya waa yahanba xirirkooda aad ayuu u sii xumaanayay wixii ka dambeeyay bilowgii sanadkan markaas oo dowladda Itoobiya heshiis la gashay maamulka Soomaaliland badna ay kaga bedelatay heshiiskaasi Soomaaliya waxaa jooga kumanaan ka tirsan ciidamada dowladda Itoobiya oo qaarkood qayb ay ka yihiin howlgalka midowga Afrika ee ADMIS hase ahaatee qaarkood ayaaba ka mid ahayn dowladda Soomaaliyana horey waxa u sheegtay in sanadkan markuu dhammaado ay ciidamada Itoobiya Soomaaliya ka saari doonto wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya waxay markan ku doodaysaa in hubka dowladda Soomaaliya ay la timid uu gacanta ururka Al-Shabaab uu ku dhamaan doono isla markaana dowladda Soomaaliya hubkan uu horseedi doono ama dalka Soomaaliya hubkan uu horseedi doono qalqal dhinaca amniga ah waxaa sidaan oo kale horey war-saxaafeed u soo saaray maamulka Soomaaliland oo war-saxaafeedkan la mid ah beesha caalamka u gudbiyay kana digay in hubkan uu ururka Al-Shabaab gacanta u galo dowladda Soomaaliya iyo dowladda Masarba waxay xaqiijiyeen in hub badan ay dowladda Soomaaliya heshay maalmihii la soo dhaafana ama laba habeen ka horna uu ka soo degay degada weyn ee magaalada Muqdisho kaasoo dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay xaq u leedahay inay hub hesho maadaama dal madax bannaan ay dowlad u tahay wiilkaygiiow hee isoo tiri isbitaalada magaalada ku yaala Soomaali Sudanese ko bes Allahu Akbar war meeqa tabeelan laamiyada ku arkay aba matayad rabtaa mise tabeelle tayo alayle haba u labayn Soomaali Sudanese Soomaali Sudanese Hospital SSH Premier Wallet baa tiraha bulshada ku bixi biilka ku dukaameyso ku iibso ama kaga iibso Premier Wallet adeega adeega